madaxweyne yasha maamul goboleedyada galmudug Puntland koonfur galbeed iyo Jubaland oo ka qayb galay caleema saar ka madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta oo socdaal dhanka lugta waxay ku soo mareen magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka galmudug sida uu ku waramayo liwaan Axmed Abdi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug Jubaland iyo Puntland ayaa maanta socod dheer oo lug ah ku soo dhex maray bartamaha magaalada Cadaado kaasi oo loogu magac daray isdhexgalka iyo nabad ka shaqaynta inta madaxweynayaashu ay ku jireen socodka ayaa waxa ay sidoo kale dhaleynayeen qaab dhismeedka magaalada iyo sidoo kale ammaanka iyo horumarka mas-uuliyiintana warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Cadaado ayaa sheegay in amniga iyo horumarka ka jira magaalada Cadaado uu yahay mid la taaban karo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulamo araho ay wada yeesheen madaxweynayaasha galmudug iyo Puntland ay uga wada hadleen sidii nabad lagu soo dabaali lahaa gobolka iyo sidoo kale in ay soo jeediyaan baaq nabadeed sida labada deris labada deegaan labada dowlad goboleed ee deriska walaalaha ah wada shaqayntooda iyo ixtiraamkooda iyo nabadda ka wada shaqayntooda sida labada hoggaamiye ay daacad uga tahay aan isleeyahay labaduban inay baaqo iyo qudrad inay hawsha ka shaqeeyaan qodobada aan ku heshiineyna ay ka mid ahayd balmarka ugu horreeya iyadoo bishii ramadaan lagu jiro in ay tahay inay baaq u soo jeediyaan oo lagaga hadlayo baaqaas sida dadka walaalaha ah ee ku wada nool labadan gobol gaar ahaan gobolka midig xasaradaha ka taagan dhulka jimlaha madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jir ah u sheegay in ay ka shaqayn doonaan nabadda isla markaana ay sameyn doonaan ciidamo isku dhafa kuwaas oo wajihi doona colaadaha ku soo laalaabtay gobolka midig maxamed xaaf waxaan ku wada hadalay inaanu ka wada shaqaynaa nabadda in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo la kacabsi leh aan ugu wada shaqayno nabadda midug iyo Puntland iyo galmudug weli waxaan rabnaa sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabaddaas ka shaqeeyahay in la sameeyo oo ciddii markaasi shido iyo shaqaqa wada gacan bira lagu qabto hadda waxaan dhex taagannahay magaalada Cadaado dhexdooda banaankaan taagannahay waa nabad alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay nabaddan hanoo kordhiyo hanoo ballaariyo ummadda reer galmudug iyo reer Puntland waxaan idiin sheegaynaa ani cabdiweli waana kaas shacabka iyagoo israaca idinkuna isocodoo furnaada wax allaaliya wixii dhibaha way joogsan doonaan jidadka waa furaynaa sida ugu dhaqsaha badan arrinta yar oo godad iyo gacna falahadda ka jirtana ilaahay waxaan ka rajeynayna sida ugu dhaqsaha badan u istaagto odayaal iyo saraakiil iyo ciidamaan u diri doonaa sidii madaxweyne cabdiweli u sheegay ciddii arrintaa ku xadgudubtana waa lagu ciqaabi doonaa labada dhinacba war kale meesha ma yaallo soomaaliya ha midowdo galmudug iyo Puntland waa kuwaas ishii mugtaay ku bikaaxso ishii mugtaay ku bikaaxso Nidaan Axmed Cabdi Kalsan TV Cadaado.